dowladda Mareykanka ayaa waxa ay kulan u qabatay 40 waddan oo Afrikaan oo Soomaaliyeen ay ku jirto. Wariyaha Cabdi Qani Abtidoon ayaa warkan eegaya. Magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka ayaa waxa ka furmay shirweyne uu soo diyaariyay taliska ciidamada Mareykanka u qaabilsan Afrika ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaan AFRICOM. Mareykanka ayaa kala hadlaya taliyayaasha wadamada Afrikaanka ee la dagaalanka kooxaha hubeysan ee ugu horeeyso Boko Haram iyo Al-Shabaab. Kulankani oo ka dhacay Jarmalka ayay ka qayb galeen taliyayaasha militariga 40 wadan oo Afrikaan ah, waxaana lagu sheegay mid lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada Mareykanka iyo kuwa Afrika. Mareykanka oo sanadihii la soo dhaafay xoogga saaray dalalka Afrika ayaa dhinaca kale dadaal ugu jira inuu hub badan ka gado qaar ka mid ah dalalka dagaalka kula jira kooxaha xagjirka sida waddanka Nigeria oo hadda doonaya inuu diyaarado ka soo iibsado Mareykanka. Mashruucani oo ku bixi doona ilaa iyo 600 oo milyan oo dollar. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.